waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Gille mid ka mid ah kaliyi taliyaasha ugu muddada dheer geeska Afrika kaasoo Djibouti leelinayay tan iyo 1999kii imaashaha Muqdisho ee madaxweynaha iyo habmaamuskiisa hoggaamineed ayaa waxa ka dareen celiyay qaar ka mid ah culimada Djibouti ugu horeeyo Sheikh Cabdiraxmaan Bashir شيخ ورئيس سياشاب اللاتيفي ايا ديبو ملعصدي سويالك تاريخ دا مقديغا ايو اسماعيل كوهان تاي كورسيغا وكوفا ديو اساقو سيدو كلا حسين مدحوين اسماعيل عمر جيلو عكتا مرياي وحواليبا او هرمرو هرسيدي يا دالك يدادك جبوتي تاسو جبوتي كاليكتاي ميل قوضونا او اي كو امر تاقليان قوسك كاليكي تاليها اريمها ديبت دا مسول كيهي قاشان ديك دا مسول كيهي marka loogu daro shaqooyinkii hore ee dalka u hayay marka laga soo bilaabo waqtigaas wuxuu iska ahaa madaxweyne guud ilaa iyo maanta waxaan oran karnaa 30 sano waxaan ka yareyn xukunka Ismaaciil Umar Gelo u haya maadaama uu xukunka hayo waxa aan ku tilmaami karnaa inuu yahay maamul hoggaan diktaatora gacan adag dalka ku haya adduunkana sida looga yaqaano marka la sheegayo dawladaha diktaatorada adduunka la tirinayo Djibouti waxay ku jirtaa 20 ka dawladood ee ugu horeysa oo waxaan la soo qaadaa ilaa iyo 4 calaamadood calaamada koobaad waxa weeye in ayna Djibouti ka jirin waxa la yiraahdo saxaafad xora labo in ayna Djibouti ka jirin maxkamad ama geed dadka kala xukuma oo xor ah in ay saddex Djibouti ka jirin maamul kala hufan oo ah maamulka ciidamada maratay tanfiidka amirgelinta maxkamadaha iyo baarlamaanka marka la hufano baarlamaankana isaga ayaa doorta afar waxa la sheegaa oo lagu daraa inuu powerka iyo xoolaha in ay wadaagaan isaga iyo xaaskiisa qura oo qof kale una la wadaagin Ismaaciil Umar Gille waa nin si aad ah uga soo horjeedo siyaasadda furan ee Baraytanka leh waxaana uu majaxaabiyaa siyaasi waliba oo hanqaltaagaya kursiga uu ku fadhiyo ama la yimaado aragti ka duwan tiisa sida uu sheegayo Sheikh Cabdiraxmaan Ismaaciil Umar Gille wuxuu isticmaalaa nidaamka ay isticmaalaan dadka diktaatorka kow wuxuu isticmaalaa tirtirka qof kasti oo u cuna taaga ama u qoortaaga inuu hoggaan noqdo waxaa lagu tirtiraa saddex nooc waxa loo yaqaan safeen jid waladila laba xarig adag oo xabsiga Djibouti oo aad u adag oo ah xabsiyada adduunyada ugu xun oo anigu xataa soo maray ayaa la geeyaa saddex dalka ayaa laga eriyaa waxaana laga qaadaa waraaqadaha uu qofku ku sheeganayo inuu reer Djibouti yahay Sheikh Cabdiraxmaan Bashir ayaa sidoo kale soo hadal qaaday intay la eegtahay caqabadda nololeed ee kaliyi taliyuhu baday dadka Djibouti kuwaasoo maanta ku dhiban helidda biyaha iyo korontada iyadoo badi dhalinyaradu ay yihiin kuwa shaqo la'aan ah. Waxaa jirta gaajo baahsan adduunka oo dhan baa qora 60% shicibka reer Djibouti way gaajoonayaan 85% iminka gaadhay dadka reer Djibouti waa dad bilaa shaqo ah shaqo ma haystaan dhalinyaradu waxaa intaa ka daray oo aynaad ogaatiin ah waxa weeyaan dadka reer Djibouti 100% waxa weeyaan waxa ay yihiin dad jeebkooga iyo noloshu ay kala tagtay korontada ugu qaalisan adduunka Djibouti bay ka jirtaa biyaha Djibouti lagu cabo maaha biyaha dadka noo yimaada ee na soo ziyaarta ee hoteelada dega maaha biyaha reer Djibouti cabaan waa biyo aan la siin karin xataa dameeraha iyo lo'da iyo adhiga aan la sii karin waa biyo aad u xun oo bini aadamku ayna cabbi karin waxa weeyaan maa un saalixun lushubi Djibouti ma aha biyo u qalma in la cabo arrintaa ka sii daran arrimahaas waxa weeyaan Djibouti cumriga bini aadamku raggu waa 49 haweenkuna waa 20 marka taa laga dhaqaaqo adduunka waxaa la yidhaahdaa waa wadannada ugu gaajaysan ugu abaaraysan ugu cumriya caqabadaha kale ee dadka reer Djibouti heysta ayaa laga tilmaami karaa faragelinta iyo awoodda ballaaran ee qoyska madaxweyne Gille ku leeyihiin kursiga kaliyi taliyanimo ee uu ku fadhiyo waana kuwa go'aamiya cidda lagu abaalmarinayo kuraasta ugu sareysa ee Djibouti horta waxa weeyaan Djibouti waa madaxweynaha Djibouti markaad u fiirsatid Ismaaciil Umar Gille dalka waxaa la xukunta amba ba xukuntaba si rasmi ah anuu san aaminsanahay
هو يدا أبا مارتي مدحوينها حاس كيسة خضراء حيد أو فرجلين وين كله وحالها يا عجل بدن أو طلقة دبي يدو يدي قبل يدو أو كشة كيسانة يا إن وزير هبل دورتان إن هبل إريان إن كلعتها يا هبل لور يبقى ماشى لعج تالو أن عن تكوها إنه عجل عجل كنبا أو حرنا وانكو شيء دونا أريد أسوى كو مركا لبدو دبي هيان قبل أو مدحوينه قبو ودحينه دلعي وحي مسؤول كتهاي waxa loo yaqaan maalgelinta waxayna mas'uul kala ka tahay arrimaha loo yaqaan dadku marka ay hawlgab noqdaan meesha lacagta laga siiyo oo imika lacagti ay gurayso meesha ay gacanta ku haysa waa gabadhii uu dhalay waa gabadhii maaratay uu ahaa waxa weeyaan korontada muddo ilaa iyo 4 sano ku dhaw waxa hayaan in ay ilmaadeen rumayhiin ayaa gacanta ku haya waxa weeyaan marka la yiraahdo halka laga yimaado waxa arkaysa إن أمارتي ماشل على الدكدة ولالكي باكردي تمرد ويتو وسعد عمر جيل الله يرحمه سجى الدكدة هيني يي الدكدة أردن أنت أقول بدن سجى هيني يي نكلاي صاحبي هينو بس ده قرابة جود يين أو هيا مركه هدان هو كلا صارنا قرابة جار يا قرابة جود قرابة جود هدان قادرنا ده وطن كردن بابا ووطن حدن مخابرات كا وهاي سجى هدان كا إذا هدرينا على أمارتي عندما ده إلى الله ده بدعتوه ده وهالكاس ciidamada badda oo labada aba waa halkaas ciidanku waa halkaas imiga booliisku waa halkaas maxaan ku dhahdaa amnigi oo dhansaasa gacanta lagu ayaa si kastaba 57 jirka diidan inuu hanba siyaasadeed uga tago dalkiisa iyo dadkiisa ayaa shalay maanta sabab u noqday in ay nolol maalmeedkooda waayaan qoysas badan oo Soomaaliyeed maadaama wadooyinka caasimada loo xiray imaatinkiisa Cabdullaahi Cadaani Shabelle TV Muqdisho